Kobiya toban askari oo ka mid ah ciidamada Kenya ayaa ku dhintay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Askarta ayaa dhimatay kadib markii gaarigii ay la socdeen uu la dulmaray walxaha qarxa oo wadada lagu aasay. Sida ay qoreen warbaahinta Kenya, 11 askari oo ka tirsan ciidamada sida militariga u tababaran HSE-da loo yaqaano, madaxa booliska waddanka Kenya ayaa sheegay in ciidamada booliska la geyn doono goobta shalay gelinkii dambe lagu weeraray ciidamada ka tirsan booliska Kenya oo tababaran sida militariga oo kale. Dhacdadani ayaa ka dhacday wadada isku xirta Liboy iyo Dadaaba. Madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa tacsi u diray qoysaska ay ka geeriyoodeen 11 askari. Kenya ayaa waxa ciidama ay u joogaan dalka Soomaaliya, waxayna ciidamadaasi qayb ka yihiin kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, Wararka Star TV.